tobraha kooxda liverpool jurgen klopp ayaa ka hadlay dhiggiisa manchester united ee jose mourinho ciyaarta xiisaha badan ay wada ciyaari doonaan habeen dambe oo xad ku beegan kana tirsan horyaalka premier leaga dalka england tobare klopp ayaa sheegay in tobare mourinho uu yahay macalinka ugu guulaha badan marka loo eego guud ahaanba dunida balse xilligani uusan lahayn siduu yidhi hami uu ku qaadi karo horyaalka iyadoo farqiga dhibcaha labada kooxood ee u dhexeeya uu yahay ilaa iyo 16 dhibcood labadan kooxood ayaa habeen dambe xad waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka anfield ee magaalada liverpool oo kooxda liverpool ay hooy ahaan ugu ciyaarto iyadoona labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee halka ay ku wada ciyaaraan garoonkaas anfield ay ku kala baxeen labada kooxood barbardhacyo dhanka kale manchester united ayaa doonaysa inay iyadu soo afjarto guuldarooyin ee muddooyinkii dambe ay ku soo jirtay marka loo eego xilli ciyaareedkani halka kooxda liverpool ay yaro badi goob ugu jirto inay sii adkayso hoggaanka horyaalka EPL-ka dalka england iyo inay difaacato sidoo kale unbeaten-ka guuldaro la-aanta ee xilli ciyaareedkani ay ku socoto marka loo eego horyaalka premier leaga dalka england tobare klopp ayaa sheegay in manchester united ay haystaan ciyaartoy aad u fiican oo tayo wanaagsan leh sida goolhayaha uu tusaale usoo qaatay david de gea oo ay adag tahay buu yidhi sidii gool looga dhalin lahaa sidoo kale ciyaaryahano kale oo aad u fara badan ayaa u jooga kooxda buu yidhi isagoo tilmaamay dhanka weerarka ciyaartoyda ugu ciyaarta manchester united ayay weliba ciyaartoy beddel aad u wanaagsan oo macalin mourinho imika uu gacanta ku hayo balse waxa uu sheegay inay ku dagaalami doonaan iyagu sidii ay saddexda dhibcood ay ugu reeban lahaayeen kooxdani sida weynaa u xifiltamaal ee manchester united ugu dambeyntii tobare jurgen klopp hogaamiyaha dalka jarmalka u dhashay ee hogaamiya kooxda redis ayaa sheegay isagoo la hadlayay ciyaartoydiisii islamarkaana dhiirigelinayay in looga baahan yahay inay ku soo galaan garoonka guul oo keliya ciyaartan ayay u ciyaaraan sidau yidhi ciyaaryahano caraysan oo kale sababtoo ah buu yidhi hadda waxaa la joogaa xilligii aynu ka adkaan karnay manchester united habeen dambe todobada ama hal saac saacadda geeska afrika ayay labada kooxood ku wada ballansan yihiin garoonka anfield ee magaalada liverpool iyadoo ciyaartaasi uu garsoori doono garsoore mark atkinson liverpool ayaana 24 buundo iyadoo leh 16 ciyaarood ee ciyaartay halka manchester united oo iminka ku jirta kursiga lixaadna ay leedahay 25 dhibcood oo keliya fadlan subscribe leh like na saar channelkan si aad ula socoto warbixinada aynu kuu soo gudbin doono insha allah